walba waxaan rabaa in hooyaday aado, hooyaday soo arko. Mar walba markaan dareemo culays anbu wax si kaliga noqda, xasnaha la hooyo inay aragtid. Kadib waxaa laga yaabaa in wax walba ku hagaagaano. Yacni markaan rabo waxyaabo badan inaan sameeyo, waxaan jeclaystay inaan hooyaday ka hormariyo. Marka hore aan soo arko habartii macaan, waxaan soo xasuustay eray hadda kahor hooyaday dhahay Suciid Carab aanu joogo. Waxaan dhahay hooyay waa ku baryaa marle aan ku imaado. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد نقدر نسوى رج فاميلي لما ولا رج في مكور وإذي السلام سيتي عفمت كم في أنتي الحمد لله وإذي في عنا أنا مل بقيتم كجوك تنفرحة عفمت أمي يا ربي. ما شاء الله سو دبا هذا هرترا ما توحان سوح سوستي وحيا بقاس مرم كبرو سو جوك تنفرحة وحيا بقاس سوح سوستي سجرو وحيا جرتي ما توحان قلنا اللوكداون lockdown ayaa galnay aba galna lockdown in waxyaabaha soo xasuustay lockdown kasta kamid ahaa. Mar walba waxaan rabaa in hooyaday aado, hooyaday soo arko. Mar walba markaan dareemo culays anbu wax si kaliga noqda, xasnaha la hooyo inay aragtid. Kadib waxaa laga yaabaa in wax walba ku hagaagaano. Yacni markaan rabo waxyaabo badan inaan sameeyo, waxaan jeclaystay inaan hooyaday ka hormariyo. Marka hore aan soo arko habartii macaan, marka hooyaday macaana aan rabay inaan aado, kadib aan isleh wax walba ku hagaagayaan. Anyway, lockdownku waa hadda galnabo 19-ka bisha sanadka cusub oo hadda naga dhammaanaa. Yacni maalinta kadambeysa waqtigu kugu soconaa, saacaddu kugu soconaysaa. Marka hadal ah hooyaday hadda ka hor dhaha ayaa soo xasuustay maanta. Maanta waxaan soo xasuustay hadal ah hooyaday hadda ka hor dhahay. Mar walba waxaa idiin dhahaa aniga Suciid Carab ayaan joogi jiray. Suciid Carab wax saas aanan ma joogin hal sano amran joogay. Kadib waan soo xamil waa, laakiin waa qiso dheer dheer dheer, wali xoog xoog dheer. Suciid Carab ayaa joogay, laakiin hadalka maanta aan soo xasuustay markii lockdownka aan nala geliyay xalay, aan maanta waxyaabo badan ayaa rabay inaan sameeyo nafta, laakiinse hadduu Ilaahay ii deysto. Oo ugu horeysa ee tahay hooyaday macaan inaan soo arko meel walbano, hadduu safri karaa araba, haddana hooyo keliya inaan safarkii ugu horeeya ka dhiga riyadeyda. Kadib maxaa dhacay lockdown, haddana sanadka cusbaa haddan rajaynayay waxaa galnay lockdown 19-ka bisha oo noo furmaa iskoolaadkii. Xataa waa loo malaynaa waa sanadka cusub kadib. Waxaan soo xasuustay eray hadda kahor hooyaday dhahay Suciid Carab aanu joogo. Waxaan dhahay hooyay waa ku baryaa marle aan ku imaado. Aan dhahay nin xataa ma guursanayo. Astaghfirullah, waan nin guursaday. Hooyaday waa ugu baxay balanta, habartii raal aho. I'm sorry my mom. Halkaas hooyaday dhahay. Waxaan dhahay hooyaday marle aan ku imaado. Yacni ani hooyaday markii ugu horeysay aan ka safray ahayd markaa Suciid Carab aaday, hooyadaa naga safartay way imaato hooyo. Ani Suciid Carab hooyaday ima rabin inaan aado. Waxay dhihi jirtay maniira ma baxayso. Qisadeeda hadda wax yar idinkaga taabto. Marka da'diga yareedaa baxday, waxaa baxay dad badan familka ah, waa maseer. Markaani waxaan dhahay hooyo waa baxaa. Markaa sidaa hooyoy markuu jiraaley ahaa jiray, jiraaley oo sariir saara ma ahayn, laakiin waxaa ahaa jiray dad kiliyaa xanuuno ahaan jiray, oo mar walba madax xanuuno iyo gacnaha lafaha. Gacnahayga waxaa lagu xiri jiray maro gaascada, inta lee mariyaa maro lagu xiri jiray, lafaha i garaac ma jiray, xal xataa lafaha way xanuunayeen, way ugu soo kacaan. Training hadda markaa xoog sameeya lafihayga aad ay u jilcan yihiin, waa lafaha yaraa mindhaa. Marka waxay dhahday hooyoy, ani ila joog ha bixin, maadaama walaashi ay yar la diray, gabdhihii habrar dhaleen, wax walba la diray, gabdhihii abtiyaal dhaleen, abtiyaashay gabdhahooda gabdhihii isii dhaleen, waa maseere. Saas darteed la iigu diray Suciid Carab aniga. Kadib sidii aan Suciid Carab waa xamili waa shaqadii waxaas waa shaqeyn waaye. Kadib waa oon jiray oo hinta iigu darnay Suciid Carab aan ku ooyana waxay ahayd, maanta adoo diyaar kasoo degatay oo waddankii aad soo gashay aad ku cusub tahay, oo waddankaaga hooyo markii ugu horeysa aad kasoo safartay ay tahay, waa waddankeyga hooyo markii ugu horeysa aan kasoo safraayay,
waxay ahayd maalinta sacuudi carabi la ii diraayay diyaaradda airline aan raacay. Dala airline qofka xasuusto diyaar deeday dala airline degdeg soo soco dala airline soo raac maal wax yeesiin jir ma aqaane. Bas adiga dala airline ahayd waa markii iigu horeysay aan safro. Kadib waxaa dhacday markaas saas waddanka waa aga dhigtay. Galabti guriga walaashay la ii geeyey ayaa isla galabti shaqa la ii saaray habeenka hal saac keliya 30 minute amaa jooga guriga intaa huweysanaya keliya dharkiiska bedelay xataa ma kasaayi wax oo biyo isii qof aan ku dhihi karo keliya waxaa kasaa is ismag manera manera bas is ismag manera wax kale ma kasaa. Anyway islamarkaa tagaa cid irid soo garaad carab aheed oo shaqo raadinayso wadankiina markaas shaqada sida lagu helo aaday u adkeed meeshaas markaas alla oo gabadha habartay joogta haddeena imaatay shaqana ma taqaano luuqadna ma taqaano inay qofkaas ka warama masiib xumadeyda xataa hal habeen waa wadankayga hooyo markaa ka tegaayay qofkaas ka warama habeenka ugu dambeysa hooyadeedii walaaleed ambuulada la cuntay la casheesay qorux lagu soo dhaweeyey habeenka labaad cid carab la seexatay waxyaabaas aan markaas soo xasuusto waayaabaa iyo kartideedii saa uga soo baxsaday. Anyway sidii la igu kaxaystay shaqada la ii saaray shaqada markii la ii saaray waxaan ma aqaanaani runa run wax aan aqaana ma lahan waddankeyna xala habartay kasoo tagay cawadana meesha soomaali xataa aa la jiifan lahaa cid carabaa la jiiftay xalan habartay kasoo tagay qofkaas maxay dareemi kartaa caloosheeda wax badanay dareemi kartaa. Okay habeenkii iigu horeysay meel aan garanaynin luuqad kan lagu hadlaa waad calool xumoonaysaa waxaa dhahaysaa hooyaday maxaa iga soo waday hooyaday maxaa iga soo waday waa dhahaysaa. Anyway sidii aan markaas ku tagay ciddii waxaan dhahay maniir waaba ku jirtaa mishigan waaba ku jirtaaye iska joog waaba joogtaa iska joog maxaa usoo baxday adoo soo bax habixna habix lagu dhahaa adoo soo ma soo bixin haa iska joog sidii adiga jiddo dhexdeeda ahayd magaalada dhexdeeda ahayd sidii ku joogay alxamdulilah bil ayaa la joogay bil ayaa la joogay kuma jisaaray si fiican isoo calamiyeen yani isoo tababareen haddii ahaan lahaa laakiin alxamdulilah waxay ku fiicnaayeen sacuudi iska dhal maysan ahayn reerka waxay ahaayeen suudaan iyo sacuudi isqabo ay ahaayeen ninkeeda ahaa nin madow ayadan naagta waxayd sacuudiyaan markaas waxay haystay hal gabar iyo laba wiil ayay haysteen reerkaas maasha allah ma ahayn ilmaha dadka usoo xadgudbo amba dadka jirdilka ku sameeyo ma ahayn sababtoo ah iska dhalka aaday u xun yihiin laakiin dadka mushakalka aaday u dabeecad fiican yihiin. Kadib alxamdulilah sidaa ula qabsada aniga shaqadeeda wixiiga reerkii inay idhaleen camar aa u noqda halka bil waxyaaba igu shactirada badneyd waxay ahayd albaabka marka lasoo garaaco albaabka markii lasoo garaaco oo jariska lasoo yeeriyo markaas daaqada la istaagi jiray dabaqo ahaa guriga daaqada hoosa la fiirna oo jikada markaas waa soo orda adoogii habartaa umaanaa marka oo waxaa fadhiya telefishinka min eedhe yaa imaade nin ii naagaa taagan sii lagu dhahay mala kasaay luuqadii mala kasaay maho yaa waayay leeyihiin ilaa iyadu way xijaaban laheyd maho naagta markaasaan leeyahay say baba ninkaada nin camar ahaa jooga maxaa ka qaadi kartaa muniiro waaba ku jiraa sama inaa isdabarowa maxaa ka qaadi kartaa he inaa isdabarowa mar walba halkaasi iigu soo celi jiray dhihi jiray muniir qof adag waaye camar yani makasay hadaa dhoo dadkii aan la noolaa barbaleena ku furaa madax xanuuna ku ridaa adib hadda maanta qof aan kugu luuqad ahayn hadaa aragto xalada maxaa qofkan wax fahmayn madax iga qastaa dhaysamo say baba dhaanin qof aaba camra irid taagan. Anyway waa soo baxay kadib way calamin jireen yani way tababari jireen waxay bari jireen luuqadaha laakiin naagta aad u qaylo badneed aad bay u qaylo badneed subxaanallah hadalla xataa magacyo khatara ay bixisay magacyadaas insha allah waa idiin sheegi doonaa adoogoo kale wuxuu sameeyey aabahu kale wuxuu sameyn jiray wuu isoo wada jiray wuxuu dhihi jiray soomaali maxaa lagu dhahaa kan barkintoo kale barkin aan dhihi jiray barkin markaasoo dhihi jiray wuxuu igu sheegi jiray bilcarabiya sidoo kale wax yar sidoo kale
gabadha iyo habarta u kibir badnaayeen, wiilashina way iska fiicnaayeen. Anyway, adooga barkinta barkina dhihi jiray af soomaalimka uu shay af carabi uu shay jiray uu fiicnaa jiray, laakiin balaayo waxay ka dhacday tii habar aheeda intii isoo baxday jikada soo gashay duhurki ee waxay iladahay geebi digaag, geebi saxan, geebi kan, laa ilaaha illallah. Intuu roor, intuu roor. Maalinta iigu dhibka badneed amba yacni iigu adkeed waxay aheed, waxay dhahday ya Muniir ay dhahday inzil tixad hoos u dego, waxay dhahday caaguu mooysaxado ah oo dhegta laga qabto weyn ay dhahay soo qaad. habartedi kata hal xaba ma fahmin anina, hal xaba ma fahmin oo maalinta magaca qatarta la ii bixin doono. Way degta hoosaan degta, kaala arag meeshiyaan tegay baqaar weynay lahaayeen oo baradhada biyaha iyo waxaas lagu shubo, markii waa laga soo qaaday wixii loo baahdo, korna waa nadiif. Waa degtay, waa fiiriyey, waa fiir wax dhan waa waaye, waa soo koray. Maxaa ma ii keenteed? Kaala arag alhoo leyla ii dhahay. Waxay leedahay yaa Muniira, markay ii dhahday waa fahmay magacayna weyhe mogtay. Waxay dhahday aa waxaa kuu dirsaday leedho hooyaa. Markaasay leedahay yaa habla dabaal yahay zifta oo ureyso yaa qara xaar. Kaala arag alhoo ii tirisa. Marka lee waxay dhahay yaa habla leebley waaba aniga dhanba markay igu ceysiya hable igu ceysa. Kadib aan dhahay magac fiican ay kuu bixisay maamadan, khayr allah siiya, magac fiican maah ma ogaane makasa edab daradeeda haddiyaa ii balamiyo. Okay, ma jecli inaan soo xasuusto, ma jecli inaan ka sheekeeyo, ma jecli bataatanbo, yacni waa iga dareemi kartiin indhahayga dhan dabag kacayo, laakiin waan aadi doonaa in shaa allah, waan aadi doonaa sacuudi carabiya. Laakiin dadkaas dadkama dhex aqaan, laakiin waan aadi doonaa anigoo faraxsan oo aada u qurux badan ayaan aadi doonaa. Wax dhibaato horta dhankaas kala kooman, laakiin calolxumada ugu weyn waxay ahayd habeenka aan ka degto waddanka, isla habeenkaas hooyaday habeenkii aan ka soo tegay habeenku xigneed carbaan la saaday ma filanaynin. Waxay igu noqotay uuhin, waxay igu noqotay calolxumo. Ma jecli inaan ka sheekeeyo, laakiin waxay ku imaatay hooyaday inaan dhahay hooyo marle aan ku imaado nin xataa ma guursanaye, heerkaas ayaan gaaray, kadibna waan guursaday. Sababtoo ah waa iska hadlaa, yani cilminimeen iga ahayd maskaxdeyda, yani aad uma aqli badneen ilaa iyo adiga waqtigaas markii la ii wadaayay brosis ma xasuus kar, laakiin 14 jir inaa ahaya umaleynaa markaas la ii wadaayay. Anyway, kadib alxamdulilah qisadu way dheer tahay. Intaasaan soo maray adiga sanadkiiba inta meelood aan tagay, haddaad xiisaynays qaybta komitiga igu soo qoray inaan sii wado insha allah. Kadib markaa ciddii aan kasoo tago aan dhaho magacyo khatara la ii bixiyey gurigii reerkii joogay oo soomaaliga ahay maxay dhihi doonaan, magacyad la ii bixiyey maxayse ficil ahaan igu fisiri doonaan, maxaase dhici doona markaas kadib. I hope haddaad kaishino qisadeeda aad ku qoruxda badneed. Waa idiin sii wadi doonaa qaybta komitiga igu soo qor, waa muhiim insha allah. Thank you so much, sida quruxda ila socotaan mar walba xoog xoog baa idiin jeclaa insha allah. I hope videoga inaad ka hesheen, si share garee, si like garee, si subscribe gareeya, subscribekeena cusba soo dhaweynayna, xoog xoog baa idiin jeclaa. Sidoo kale subscribekeyga horay ila joogay, forever ila joogay, sidoo kale ila joogo xoog xoog baa idiin jeclaa. Jazaakallahu khayr alif khayr. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Bye bye.